The greatest gift we can give our children are the roots of responsibility and the wings of independence. Maria Montessori. Hadiyad ugu fiican aan siin karno ciyaalkeena waa xididka mas'uuliyadda iyo baalasha oo madaxbanaanida. Which means cunugaaga in aad siisid xurriyad uu wuxuu rabo uu ku qabsado sida uu wax u barto iyo inuu oo keligiisa wax qabsado si uusan adiga mar kasta oo kaa sugin inaa wax u sameysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga iyo video cusub. Sida aad kaga soo aragteen maxaa dhihi jiray videoga magaciisa, maanta waxaa idiin wadaa vlog oo cunugteeda rutiinkeeda. Rutiinkan haddaan u bilaabay insha allah, waxaan rabaa in aan baro rutiin inay yeelato, lianoo cayaalka markay yaryihiin aan ku soo bilaaba personal anima ku fiicnay rutiiniyada ba, laakiin waxaa rabaa cunugteeda inay oo organized noqoto camal rutiin ay haysato. Soo marka hadda waxaan ku fokusay subaxda markay soo kacdo inta yarista oo aan idiin soo gelin doono intaas inay sameyso si ay maskaxdeeda ugu la qabsato markasta. Marka sida uu videoga ku bilaawday koodka aan ku bilaabay koodkaas waxaa dhahday Maria Montessori, waxaa waaye naagta oo soo aliftay Montessori way. Marka cayaalkay waxaa rabaa in Montessori way ugula dhaqmo. Soo haddii aadan ka seenin Montessori parenting, commenti waa kusoo qori kartiin insha allah. Laakiin waxaa waaye wuxuu la socdaa gentle disciplineka video oo youtubeka kaga hadlaya channelkeyga. Marka waa video yar, waxaan rajeynayaa in aad ka heshiin wax tufaa'ideen insha allah. Marka saa ujeedeen, marka qolka u galo most of the time way soo jeedaa, ma uuso yijal hadday ima qashale inaan soo kacay markaasi uusaa. Laakiin sariirteeda iskaga sugta inta soo kacaayo oo qolka usoo galaayo. So waa soo kaxeeyaa hore rutiinkeen horta waxaa waaye hore inaan ka galno musqusha oo dhaybarkii dharka kasoo bedelo ba. Laakiin ayaamahan waxay jeceshay kowdi jikadii igeysaa. Soo waxaa dhaa okay, kowdi daawada ma cabe, then daawadeeda soo siiyaa, then markaas waxaa dhaa okay cuntada usoo laabaneyna kowdi, waa soo cadeysaneyna, dhaybarka kaasoo bedela markaasa oo soo laabaneyna. Soo way soo raacdaa dharka ka bedelaa, dhaybarka waa kasoo bedelay, dharka waa kasoo bedelay, dharkay maanta sixiraneysa u xiraa, then musqusha kusoo laabanay iyadaa kowdi u dhiibaa si ay u barato. So kowdi iyadaa cadeysato, aniga at the end lee u cadeeya. Soo waxaa dhaa markaa dhameysatid marka markii oo adii iyada kowdi ay cadeysato, kadib at the end aniga usually u cadeeya. Waxaa dhaa markaa dhameysid aniga ii dhiib si soo iyada inay barataa rabaa hadhowdi iyada keligeed lee cadeysato. Soo videoga kuma jiro marka ani u cadeynaya, lianno wuu iga go'ay. Then waxaa soo aadnaa jikada si oo mishaariya siiya, mishaariya waxa ugu daraa afagaado iyo fruitsa ugu dhex dara ugu shiida. Soo iyadoo shiidana siiya cabta. Marka hadda jikada imaanay, quraacdeeda diyaarinoyaa. Marka cayaalka usually subaxdi waxaa fiican wax healthy ah inaa siisid. Soo mishaarida healthy waa, haddana extran waxaa waaye fruitska haddaa ku siisid. Fruits qaarkooda ani cunugteebo caadi ma u cunno, ma jeclin, sida hadda strawberryga iyo waxyaalahaas ma jecli. Soo marka waxaa ugu dhex daraa mishaarida ugu dhex daraa si ay u cabto. Ana hataa
waa shii taale ma ahe like isagoo nool nool ma jecla inaa cabo. So iyada keeda u sameynayo hadda mashaariya ku daray xoogaa waxaa ku daray timira ku daraa like 3 xabo camal timira ugu daray then waxaa ku daraa isheeg afagaado hadeer mashaarida le ku darooyaa. So afagaadada hadda ku jarjarooyaa then like waxaa ugu daraa 1/2 afagaado sometimes afagaadada like qadaday ku cuntaa marmarna subaxdiya ugu shiidaa. So it depends marbo marba siya u siyaa laakiini maalintii 1/2 inay cunto hadee oo ii taalo usually every day then afagaadadeeda 1/2 inay cunto maxal dhihi jiray like isku taraa gareeyaa lianno waxaa waaye faad ka fiican waaye and then walaashay ii recommend gareysa marka that's why iyada cayaalka u fiican tahay afagaadada. Marka afagaadada markaa ku dara timiraa ku dara 3 xabo timir eh then waxaa ugu shiidaa biyaa ugu shiidaa markaas biyale ugu shiida caanaha hadda waxaa siiyaa leh habeenki lianno caanaha badanna maxal dhahaa cunuga like lianno caanaha weydku kordhinaa moogtahe. So that's why hadda biyale ugu shiida waygoor caana ugu shiidi jira marka u shiida dan caagadaas ugu shubaa maxal dhihi jiray iyadana waa isugoo saale intaa ka sameynaya maanta dhan waa ogtay in iyada loo soo wado waataasa meeshaas ii taagantay intaa ka siinaya meesha laysas igu sugtaa maasha allah. Then markaas markaa u dhameeyo iyadoo keeda halkaas ugu shubaa caagadaasa ugu shubaa then markaasna aniga keega sameysanaya markii iyada aa ii sheeg keeda siiyo. So rutiinka cayaalka lianno waxay ku baranayaan inuu organized noqdaan haddana waxaa la dhehe cayaalka yaryar usually waxay ma arkino oo like la xanaaq badan yihiin iyo waxaa sometimes waxaa keeni karo cunuga hadduu maalin kasta uu ruutiin laheen oo maalinba different wax uu sameynayo like isaga dhan cunuga confused uu noqonayaa like maalin kasta ma ogo like wuxuu expect garay markuu subaxdi soo kaco laakiin saanoo kale waxay ku fiican tahay cunuga wuxuu baranayaa like order iyo waxaas hadda keegaan sameysanayaa cunugta igu soo kacdayso waan baxe sheeg hadda haddana voice ka saarooyaa marka so waxaan isheeg ku daray berriesa ku daray strawberry iyo isku jirjiraan then waxaa ku darsaday peanut butter aniga peanut butterka jeclahay dhadhan like carafkiisa jeclahay then waxaa ku darsaday afagaada ku darsanayaa then waxaa ku darsanayaa kaas waxaa waaye waxaa lagu talagalay hooyooyinka busyga soo probiotic iyo waxyaalo badana ku jiro proteins ku jiraan then kaasa ku darsadaa powderkaas ku darsadaa then waxaa ku darsadaa kaas waxaa ku jiro kale iyo waxaas cagaara ku jiro cagaara laga sameeyey walaashay ii keenta labadaba. So waxaa waaye waxyaalaha cagaarka u baahantaha ku dhex jiraan so kaasaa ku darsadaa then biyaha ku daraayaa then biyaha ku shiidanayaa marka intaan sameynayay abaayadii meel kale qasoosaa saar dhinaca kale aada iyo cayaalka usually like maanta dhan waxay jecliin wax le inay sameeyaan. So intaa wax shiidanayo waxay like meesha kabaheeba aada kabahee sii iyadana sii haga like qasqasoo saabo marka ilaaha noo daayo cayaalka wallaahi waxaa waaye nicmo waaye oo ilaahay oo dadka siiye dadkaa haysanina ilaahay kuwa oo caafimaad qaba ha siiyo insha allah lianno
cunug hadaa haysatid iyo hadaa haysaninbo waxaa waaye nicmadii ilaahay. Waxaa laga yaabaa hadaadan haysaninna inuu ilaahay oo wax kale kaa badbaadinaayo. Marka ilaahay wax kasta og. Marka waxaan ku darsaday malabaa ku darsaday leanno sokor inaa isticmaalo marabin soo then berries leanno berries waxaa waaye xoogaa qaraar waaye marka ma jecli soodaas waaye malabaa ku kor darsaday. Marka then keeg waa dhammaystay caagadeeda ku shubtaa then inta oo guriga iyo hagaajinaayay iyo waxyaalahaas maxaa la dhihi jiray ii sheeg aan asii caba. Marka anina maxaa la dhahay ismoodigeyga. Marka hadda intaas markaa sameyno usually sometimes way kala duwan dada oo balan iyo waxyaalahaas leenahay soo ma fadhiisano ma cayaarno Mommy, what you doing? Huh? Can you put them back? Can you put the shoes back, Mama? Huh? That's good fun. Yes, good job. Hi, the shoes. Hi, the other one. Finish all of them, Isar. Igu cilmi shoyo. This one, then this is next, hi. Thank you. Let's go. Marka usually markay wax qasto saasa dhahaa laakiin sometimes ma shaqeynayso leanno waxaa laga yaabaa inay oo rabin inay hagaajiso. Markaas waxaa dhahaa okay aniga meesha ku celinaya alaabta inaa ka aruurina waa meesha then meeshiisa ku celiya soo waxaa laga yaabaa marmar inay soo laabato ee ila sameyso. Marka cayaalka tartiibtaas waxbaa lagu sheegi karaa haddaa cunfi oo bartid cunfigaas le markasta inaa ku qaylisid le ee noqoneysa bis had iyada markaasiiyo quraacdeeda usually waxay rabto iska sameysaa haddee rabto wax cayaartaa haddee rabto maxaldhaa cunugta inta caanaha siina agteeda imaada ba markay laakiin masaasada aragto hadda ayaamaha iska daasiba laakiin maalintaas aduubaye mararkaas maxaldhaa still markay caanaha cab aragto beebida bis waaye iyadana way rabtaa ilen cayaal waaye. Beeb zeed iskale maama. Can I get it? You want to put it in the sink or you want to give it to me? In the sink? Thank you. So maalinta aan laundry sameeyana usually iyada waxay jeceshahay inay kasoo saarto dharka meesha soo iyada u daaya inay kasoo bibixiso marka qalajiyo then waxay rabtaa iskaga cayaartaa so far intaas sameena insha Allah waxaan rajaynaa in video-ga ka heshiin hadda su'aal qabtiin hoos commenti igu soo qora
and like saar da video ga kashe and then mahal da subscribe no saar insha Allah and more videos oo saano kale hada oo rabtiin insha Allah hoos ku soo qora hadana in Montessori way of parenting nada rabtiin ina ka soo hadlo insha Allah in hoos ku soo qora. Until next video, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.